maalin wanaagsan daawadayaal rabadaan kariim meel walbaad joogtaan halkani waa fagaare production kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayna waxaana ka mid a waxaa la ogaaday inta uu la egyahay khasaaraha hantiyeedee ka dhashay dabkii suuqa hargeysa sidoo kale waxaa la shaaciyey dadkii ka dambeeyey in gebi ahaanba uu burburo suuqa weyn ee magaalada hargeysa xogtaas ayaan idiin soo gudbin doonaa qaramada midoobay oo beesha caalamka ugu baaqday inaysan marnaba joojin taageerada ay siiso soomaaliya 9 mudane oo maanta qaatay shahaadada xildhibaannimada weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo kenyaana howlgal lagu soo qabtay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo xubnihii la socday sidoo kale wararka caalamka ayaan idiin haynaa soo dhowaada mar kale daawadayaal haddaad horey noola joogta waad mahadsan tahay laygaree sheer garee muuqaalka haddaad nagu cusub tahayna subscribe dhe barteenna youtube-ka waa tahay waxaan ku bilaabaynaa wararkeenna qodobo dhowra iyo weliba weeraro meelo kala duwan lagu qaaday ayaa inoo soo socda ha yeeshee markaan guddigii qiimeynta hantidii ku burburtay dabkii ka kacay suuqa waaheen ee magaalada hargeysa ee uu shalay magacaabay madaxweynaha somalilan muuse biix ayaa ku dhawaaqay inta uu la egyahay khasaaraha hordhaca ee ka dhashay dabkaas guddiga ayaa sheegay in xog ururin ay sameeyeen iyo qiimeyn kadib ay ogaadeen in khasaaraha dabka ka dhashay uu la egyahay 1.5 ilaa 2 bilyan oo dollar sidaa waxaa warbaahinta u sheegay duqa magaalada hargeysa cabdikariin axmed mooge intaa wuxuu hadalkiisa ku daray in khasaaraha ay soo gudbiyeen ee ka dhashay dabka ka kacay suuqa waaheen uu ka badan karo balse weli ay ku howlan yihiin qiimeyntooda ku aadanayd khasaaraha dabka uu geystay isagoo xusay in bulshada ay la soo wadaagi doonaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dabkaas sidoo kale maayarka magaalada ayaa suuqan sheegay in maalinta talaadada ah oo taariikhdu tahay 5-ta bisha suuqa laga sameyn doono howlgal nadaafadeed laakiin inta ka horeysan fursad la siinayo in dadka weli hantida ka taalo ay kala baxaan suuqa isagoo xusay in inta badnaa hantidii taalay suuqa ay bas beeleen kuna bas beeleen dabka oo ahaa midaadu xooggan mas-uuliyiin iyo shacab soomaaliyeed ayaa si aada uga tiiraanyooday dabka ka kacay suuqa magaalada hargeysa iyagoo sheegay inay arintaas aada uga xun yihiin islamarkaana ay garab taagan yihiin walaalahooda halkaa ku hanti beelay ee suuqa hargeysa waaheen la yidhaahdo dadka soomaaliyeed gees ilaa ka gees uma kala harin tiiraanyada iyo weliba murugada ay la qaybsanayaan haba ugu horeeyaan madaxda dalka ugu sarreysa oo markii dabkaasi uu 2 habeen ka hor bilowday qeyb ka ahaa inay la wadaagaan murugadaas madaxdaas waxaa ka mid a madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ra-iisul wasaare rooble iyo dhammaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ugu sarreysa dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale shacabka soomaaliyeed ayaa iyaguna waxay isku saarayaan ama ay samaysanayaan guddiyo kala duwan kuwaas oo raba in ay gargaar la gaaraan garabna siiyaan walaalahooda halkaas ku hanti beelay xaaladda xuquuqul insaanka ee soomaaliya ayaa si weyn isha loogu wada hayaa toddobaadkii lasoo dhaafay iyadoo ay booqashadeedii ugu horreysay ku timid khabiirad madax bannaan oo qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya ayaa isha dayfan waxay sheegtay inay ku soo aragtay soomaaliya horumar iyo caqabado iyadoo sidoo kale ku baaqday in la kordhiyo taageerada caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee dalka waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka inaysan joojin taageeradooda soomaaliya khabiirka madaxa bannaan ee xaaladda xuquuqda aadanaha ee soomaaliya iisha dayfan ayaa shir jaraa'id ku sheegtay hadalkan iyadoo ku sugan magaalada muqdisho ee caasimada dalka waxayd markii ugu horreysay ee soomaaliya ay tagto 10 bishii May 2020kii markii golaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ay u magacaabeen jagadaas si ay ula socoto xaaladda xuquuqul insaanka ee soomaaliya waxay sidoo kale booqatay magaalada baydhabo halkaasay kula kulantay madaxweynaha maamulkaas cabdicasiis maxamed xasan lafta gareen iyo mas-uuliyiin kale iyo wakiilo ka socday bulshada rayidka waxay sidoo kale dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqday inay dumarka qoondadooda helaan kuraasta dhiman ee aqalka hoose waxay sidoo kale ku baaqday in fursad iskumida la siiyo bulshada iyadoon loo eegayn kala duwanaanshaha lagana shaqeeyo sidii lagu soo gabagabayn lahaa doorashada oo si xaq iyo xalaala ku dhacda magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa weli ka socota diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya waxaana guddiga doorashooyinku ay maanta gelinka hore ay diiwaan geliyeen xubno dhowra xildhibaanada maanta la diiwaan geliyey oo shahaadada la siiyey
waxay ka soo kala jeedaan maamulada koonfur galbeed galmudug iyo Puntland waxaana magacyadooda ay kala yihiin Axmed Cabdi Xaashi Axmed Taajir oo hob 166 ku fadhiya Maxamed Cabdullaahi Kaysi oo hob 73 ku fadhiya iyo sidoo kale Saadiye Yasiin Haaji Samatar hob 129 ayay fadhidaa kuna fadhidaa oo mataleysa Xasan Cabdi Ismaaciil hob 217 Umar Ibrahim Xaashi hob 114 Roodo Arab Cabdi hob 219 Khadra Maxamed Dukaale hob 274 Sahra Colaad Cabdi hob 18 Samsam Daahir Maxamuud oo hob 12 sidoo kale Sheikh Aadan Madobe oo u tartamaya xilka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa noqday xildhibaankii ugu horeeyay ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee qaata shahaadada xildhibaanimada gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa maalintii labaad oo xiriira waxay iyaguna sidoo kale Muqdisho ka wadaan sidaan hore idinku sheegay diiwaangelinta shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Sheikh Aadan Madobe oo ku fadhiya kursiga 189 ayaa saaka lagu bilaabay shahaadasiinta xildhibaanada cusub sidoo kale waxaa qaatay xildhibaan Shariif Cabdalla oo ku fadhiya 85 xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur oo ku guuleystay 111 iyo 111 oo xildhibaan Cabdullaahi Cabdi Maxamed uu ku fadhiya kursiga 264 ayaa qaatay shahaadooyinkooda xildhibaanimo ee baarlamaanka Soomaaliya gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa la filayaa inay maanta shahaadada xildhibaanimo ay siiyaan xildhibaano dhowra waxaana gudoomiyaha gudigu mar kale ka dalbaday xildhibaanada dalka ka maqan inay si degdeg ah ku soo gaaraan Muqdisho iyo sidoo kale kuwa gobollada dalka jira inay soo gaaraan caasimada dalka ciidamada ka tirsan kuwa kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa daraawiishta galmudug ee howlgalo ay sameeyeen kadib waxay ku soo qabteen gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa iyo xubnihii la socday sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka ciidamada iskaashanaya ayaa tagay deegaanka Cadale ee koonfurta gobolka Mudug iyagoo halka ka sameeyay howlgalo baaritaana inkastoo halkaas dhowaan ay iyaguna taageen xubno ka tirsan Al-Shabaab kuwaasoo halkaas ku gubay guryo ay lahaayeen dad shacab ah sidoo kale intii howlgalka ay ku guda jireen ciidamada waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab kuwaasoo watay gaari qarax sida ugu dambeyn saraakiisha ayaa tilmaamay howlgalka ay sameeyeen inuu ku yimid kadib markay ka war heleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku howlanaa qaraxyo ay ku aasaan wadada Gaalkacyo iyo hobyo balse ciidamada ay ka hortageen howlgal ay sameeyeen deegaanada degmooyin ku yaala koonfurta gobolka Mudug waxaa mararka qaar dagaal qaraar oo ku dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta galmudug oo iskaashanaya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kuwaasoo ka dhasha khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaro dhinacyada iyo weliba dadka shacabka waata daawadayaal wari waxaad la socotaan wararkii aad kala daawanayseen Fagaar Production ee caalamka waxa ugu waaweyn warshad saliid sifeysa oo ku taala bartamaha Ukraine magaalada Kremenchuk ayaa gabi ahaanba burburtay taas oo weerar Ruushku ku qaaday xaruntaas gudoomiyaha gobolka Poltava ayaa sidaa u sheegay telefishinka sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters dabkii ka kacay warshadda sifeynta waa la damiyey laakiin gabi ahaanba xarunta waa ay baaba'day mana sii shaqayn karto Lulin Dmytro Lunin ayaa sidaas yiri wargeyska The Independent ee ka soo baxa Kiev ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in weerar gantaala oo ku dhacay 1 Abriil uu burburiyay warshadda sifeysa saliidda ee ah tanugu weyn Ukraine Kremenchuk waa xarun warshadeed oo muhiim ah oo ku taala bartamaha Ukraine ugu dambeyna saaxiibayaal warar soo baxay ayaa sheegay in ra'iisul wasaare hore ee dalka Kenya Raila Odinga uu ka badbaaday isku day dil kadib diyaarad uu saarnaa oo la weeraray sidoo kale laamaha amniga dalka Kenya ayaa xabsiga dhigay ilaa 17 qof oo lala xiriirinayo ku lug lahaanshiyaha weerar jimcihii lagu qaaday diyaaradu saarnaa Raila Odinga waxaa la sheegay in kooxdii weerarkan fulisay ay dhagxaan ku tuureen diyaaradda oo nooca qumaatiga u kaca ah oo loo yaqaan helikopterta iyadoo ay dhacdadan ay ka dhacday deegaanka Soy ee ismaamulka Uzeyn Gishu ee dalka Kenya dhinaca kale wasiirka amniga dalka Kenya oo ka hadlay dhacdadan ayaa ku hanjabay in dhammaan dadkii falkan soo abaabulay aan laga hari doonin ilaa
cadaaladda la horgeeyo. Waa tahay saaxiibayaal, waa naga intaa warkeed ka daawanayseen Fagaara Production. Intaan warkan war la mida isugu imaan doono waxaan idinkaga tegaynaa. Salaamullaahi calaykum iyo rabadan kariim.